الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتو عن أوناكسن إدركين بأمرب وجوكتان داوديال هل كان وبرتا عن كلن هاي يوتيوب كه نحر كورك رمضان مبارك. هدي عن نقول سبتا فلنا سبسكرايب نصار أو كمن نقول أصحاب تنقول حرن أعلى بين أوجد بنا وركا عالم كه يصدق كله مدها سومالية. وده بدأ ما أنت برامج كنا تقول ده وندون تنا وح كمن نقول يا حالد مجادا مقدسه دور كيسة هذا وجود دميت رقيق إذا لقد دريم يواسك محاكي جرء المدعياشي هراء ذلك حسن شق محمود يشق شريف أي سوق للدقيان يجمعين كعبد عزيز يكران أو قويق مقدسه عبسي هرله أيال موجنيا صادق جون هل كي أيو كودن بيم وحاء وديب أقول لا تي هل كي ودقناء البركعيد زوري وحاء وجوجا شيركله دولد مدحوين محمد عبد الله فرماجو محاي طلابة او اي قادة ساكد ديبا وقان كي وصادق جون كتغي شيركولي قدومي كوحيقين كأمنيق اي سياسة دا مامركو قبل كبنادر ايا عريماها سيكا هادليا وحاكالي وبرامش كادي كبوسو قد بدونا سياسين تو محاي سمينا يا او دغدغاق حوك هو سي او جرته ايا رديسو قد بنينا ولا عددك شعب كاي كقبان إن معارضك دلك وقريو قلاس السياسيين أي لدينا وذيك دونا داوديا هاي شهاد ديال نقول عصبتها وحاسي شرف إيا كرام لمركلة كقدر بنايا إن آتك من نغطو صاحي بدن نقول حيران إيا على بنوسو قد بنا وراركا أي نقول باللون نيم مقادة مقدشو أو دور كيسا عدود أو قدن بيجي لغا سو ورين أي داغ يوحو قن أو عيدا مدى آه أيا حد حالد دوحي أم وغتامد دقن dadka shacabka ah ayaa muujinaya walaac in mar waliba ay filan karaan in mucaaradka iyo dawladdu isfara saaraan hase yeeshee xaaladu iminka waa ay degan tahay oo waxa dib u furmay ama soconaya dhaqdhaqaaqyadii kala duwanaa ee shacabka sida suuqyada iyo sidoo kale gaadiidka ciidamo xoogan ayaa xalay ilaa iyo shalay lagu arkay qayb ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir waxay soo gudareed xalay markii Saadiq Joon uu guuray xaafadda shir kale ee degmada Dayneele gaar ahaan xero gulwade halka oo heebtiisa hoose u badan tahay arintaasii waxaa si aada kaga carooday dawladda madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waxaana la dul dhigay ciidamo xoogan oo ka tirsan haram cad iyo sidoo kale gorgor kuwa oo military iyo police kala ah talabadaasi waxa ay qasabtay in siyaasiin badan oo xildhibaano ah ay afka furtaan isla markaana ay ku baaqaan in si degdeg ah loo difaaco Saadiq Joon oo dawladda madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo aysan la bixin odayaasha dhaqanka ee beelaha ayaa sidoo kale xalay hadlay waxa ay la sheegeen in hadii Saadiq Joon la kaxaysto oo dawladdu ay gacanta ku dhigto ay la mid noqonayso gulnimo horle sida hadalka u dhigeen talaabadaasi markay ay soo ifbaxday waxa dadaal xoogan sameeyay madaxweynaha maamulka galmudugga Axmed Cabdi Kaari qorqor oo kulan gaar ah la qaatay raysaraha dalka maxamed xuseen roble ayaa waxa uu ku guuleystay sida aan xogaha ku helnay in uu joojiyo dagaal dhici lahaa ama markaasii saansaanteeda la dareemayeen waxa uu ka dhaadhiciyay dawladda in aan lagu degdegin weerarka Saadiq Joon isaga loo diro qorqor iyo xubno kale oo ku beela waxay xalay kula kulmeen Saadiq Joon xero gulwade oo ah halka uu degan yahay hadaba warkii ugu dambeeyay ee laga helayo arrinkaas ayaan sii eegaynaa la xeerada halka Saadiq Joon uu jaani cirib dhigay ma waxa uu degan yahay halkii uu xala degay ee shir kale mise waxa uu dib ugu laabtay halkii uu hore u deganaa ahayd ee boorka agtiisa sida aan wararka ku reyno madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdi Kaari qorqor ayaa xalay ee ku guuleystay in uu dib kaga kaxeyo xero shir kale ama xero gulwade xubnihii markaasi uu hor boodayay Saadiq Joon ee diyaarka u ahaa dawladda federaalka ee Soomaaliya inay la dagaalamaan talaabadan waxa ay sahashay in Saadiq Joon uu dib ugu laabto guriga uu ka degan yahay Muqdisho oo ku yaalla meel aan sidaas kaga fogeyn garoonka diyaaradaha Aden Cabdi ee magaalada Muqdisho xogtu waxay intaa ku dareysaa in ciidamo ka tirsan Saadiq Joon xubnihii uu watay ama ciidamadii markaasi la socday ay wali joogaan xero gulwada iyo sidoo kale agagaarka shir kale halkaas oo dhaqdhaqyo ay wadaan laga dareemayo sidoo kale isla xalaba waxaa halkaa ka soo laabtay ciidamadii dawladda federaalka ee Soomaaliya ay joogay kuwaas oo lagu amray in dib ay kaga soo laabtaan halkaasi oo wax dagaal uusan dhicin
صادق جون ايا وحو بغدن خوغن كان موجينايي ان ciidamada ka tirsan kuwa dawladdu ay ku soo weeraraan halka uu degan yahay Elborka FTC isla markaana gacanta lagu dhigo dawladda madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ayaa waxay xilka qaadis ku sameysay isniintii saadiq joon markii uu shaaciyay inuu la wareegay xarunta baarlamaanka oo aysan jirin wax muddo korosi dheeraa dhibada baarlamaanka uu kala eryayo xilka qaadis ayaa lagu sameeyay iyadoo intaas ka dib madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya ee muddo-xileedkiisu dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo uu goostay in darajada uu ka xayuubiyo General Saadiq Umar Xasan Saadiq Joon sidoo kale uu ka raqsay dhammaan ciidamada booliska Soomaad uu ka tirsanaa talaabadaasi dad badan ayaa waxay ka bixiyeen aragtiyo kala duwan haddaba dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Muqdisho arrinkan sidee ayay u arkaan hadii aan la wadaago dareenka dadka shacabka ay waxay sheegayaan in marnaba aysan ku qanacsanayn in magaalada Muqdisho uu ka dhaco dagaal siyaasiyiinta mucaaradka ah ayay ka baqanayaan in markaasi ay qabanqaabiyaan dagaal dhexmara iyaga iyo dowladda waxay sheegeen in magaalada Muqdisho dagaal waqtigan aysan u baahneyn oo xalkeedu uu yahay in markaasi laga shaqeeyo amnigeeda iyo kobaceeda kale ee dhaqaale waxa ay ku baaqayaan dadka shacabka ah in nabadda la qaato wax walibana lagu dhameeyo wadahadal geesta kale madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waxay kula talinayaan in markaasi uu wax walba awood u adeegsan balse xalka uu raadiyo geesta kale daawadayaal madaxweynayaashii hore ee dalka xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed ayaa lagu soo warramayaa in ay u soo guurayaan degmooyinka cabdicasiis iyo kaaraan ee waqooyiga muqdisho madaxweynihii hore ee dalka sheekh shariif sheekh axmed ayay xog u sheegayaan inuu degayo meel aan sidaa kaga fogeyn ama u dhexeysa labada isqoys ee sanca iyo fagax halka oo jufadiisa hoose u badan tahay talabadan ayaa loo arkaa mid markaasi baqdin gelin karayso madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo sheekh shariif sheekh axmed halka uu hadda degayo waa goobtii uu ka soo bilaabay kacdoonkii maxaakiimta ee la ayaa hadda uu ku soo gaaray madaxweyne waxaa halkaasi la aaminsan yahay in sheekh shariif haddii uu dego uu heli karayo ciidamo aad u xoogan oo ku reera talabadan ayaa waxa ay sahli kartaa in uu dhaco dagaal muqdisho ka dhaca oo u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo mucaaradka ayaa waxay sameynayaan dhadhaaqyo xoogan arrinkaasi la xiriiro qayray cabdiraxmaan cabdishakuur iyo xubno kale ayaa iyagana suuragal inay degaan degmooyin kale oo gobolka banaadir oo ay ka baxaan aagga ay degan yihiin eerborka arrintan dad badan waxa ay ku tilmaameen in ay tahay baqdin ay muujinayaan oo la xiriiro in dowladda federaalka ee soomaaliya ay weerarto inay ka baqanayaan iyo in ay tahay siyaasad lagu baqdin gelinayay maxamed cabdullaahi farmaajo si markaasi loo soo sameeyo abaabul ciidan iyo sidoo kale mid isku tashi oo la doonayo madaxweynaha in meesha looga saaro xasan sheekh maxamuud madaxweyne hore ee dalka ayaa qudhiisa lagu soo warramayaa inuu degay ama uu degayo degmada cabdicasiis ee gobolka banaadir waxaa lagu warramayaa inuu guri weyn ka degayo xaafadda miranaayada lagu magacaabo degmada cabdicasiis ee gobolka banaadir xasan sheekh maxamuud ayay suuragal tahay haddii halkaasi uu dego inuu helo ciidan aad u xooggan oo dabcan ku reer ah waxaana suuragal ah in xitaa ay dhacdo in dowladda federaalka ee soomaaliya ay isku daydo inay qabato haddii markaasi dhadhaaqa ciidan uu sameeyo maadaama halka ay si aada kaga fogeyn xarunta saliska nabi sugidda iyo sidoo kale xarumo kale ee ciidamada dowladda halka ay ku leeyihiin dhadhaaqyada magaalada muqdisho ka soconaya ayaa waxay u muuqdaan kuwo ilaa iyo hadda aan sal dhiganayn oo xal lahayn waxaana sidoo kale dadka shacabka ay dareemayaan culays aada u xooggan oo dabcan ah in ay ka baqanayaan in dushooda lagu dagaalamo ciidamo xooggan ayaa magaalada muqdisho soo gelaya kuwaas oo ka tirsan dowladda federaalka ee soomaaliya kuwo kale oo maleeshiyadana waxaa suuragal ah in dareys loo geliyo sida ay qabaan dad badan oo falanqeeya arrimaha siyaasadda geesta kale madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo maxaa la gudboon tallaabo ceenkee ayaysa tahay inuu qaado madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo waxaa dabcan uu qaadayaa tallaabooyin aysan jeclaysan doonin mucaaradka baarlamaanku waxa uu muddo laba sana a siiyey inay sii shaqeeyaan hay-adaha kala duwan ee dowladda taasna waxa ay si aada u xanuujisay mucaaradka dowladda kuwa oo dabcan daninaya xilkiisa arrintan dad badan waxa ay madaxweynaha kula taliyeen in uu ka sameeyo wadatashi hor leh isagoo aan ku degdegin hase yeeshee waa uu qaatay go'aanka oo ah waa uu saxeexay arrintan waxaa dad ku sii daaraya gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka banaadir cali cabdi wardheer caliyari oo ah saaxiibka madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo la hadlay telefishinka qaranka waxa uu sheegay marnaba inaysan u dul qaadan doonin shakhsiyaad uu sheegay in ay qalqal amni ka sameynayaan caasimadda kuwaas uu sheegay in gacanbir ah lagu qaban doono hadalka saadiq joon ee hore uu u sheegay ayaa waxaa sidoo kale jawaab u ahaa midkan uu hadda sheegayo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka banaadir tallaabada caliyare uu qaadayo iyo goodintiisa waxay ku socotaa saadiq joon oo dabcan hore u ahaa
qalihi ciidamada booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir hadana ah xubnaha sida aadka kaga soo horjeeda filaa Soomaaliya magaalada Muqdisho xaalkeeda hadba wixii ku soo kordhay isugu gudbana daawadaya aad ku maasada la socodkaaga subscribe noo saar nabadgelyo.